xildhibaanuhu hoggaaminaya senator yuusuf xaaji oo ah gudoomiyaha guddida ammaanka ee senatka ama aqalka odayaasha ee kenya ayaa la shiray guddida qaran ee amniga kenya oo ay ku jiraan taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo booliska waxaa wadahadalkoodu la xidhiidhay ciidamada kenya ee ku sugan dalka soomaaliya iyo amniga guud ee deegaanka waqooyi bari ee dalka kenya haddaba wariyaha b b cda bashkas jug soo dhacay ayaa wareystay senator yuusuf xaaji oo weydiiyey bal amniga soomaaliya sida uu yahay iminka saad ogsoon doonto annaka dowladku ma jirno annaka maxaa nahay siyaasi madax banaanle oo wixii maaragta dhib waddanka uu keenayo ka hadlayo ilaa maxaa soo caddaatay dowladda inay had waqtigan tayaar u ahayn ha ahaatee ay ku qorsi jiraan mar alla markii maaragta dowladda soomaaliya ammaan buuxdo ay hesho waddankana ammaankiisa si fiican looga shaqeeyay in ay ka soo bixi doonaan ilaa laakiin had waqti ay caddeeyeen oo hadda dhow ma jiraano laakiin muddo badan ayaa kelmaddaas la isticmaalay markuu waddanka soomaaliya hagaagay waddanka soomaaliya haddaba saan ogsoonahay meelo badan ayaa nabad ka jirtaa waddankii markaa sidii hore maaha isbeddel weyna markaa dhinaca nabadgelyada ka imaaday dowladda kenya sooma fiicna markaa waqtigan inay qorshaysay waqtigii ay ka bixi lahayd koonfurta waddanka soomaaliya dowladda kenya mabda ay keligeed ay gaari karto ma jirto meesha maxay ku joogtaa ururka amisom la yiraahdo dowladaha igad oo dhan ayaa iyo african union ayaa ka codsaday inay dowladaha kenya uganda burundi ama iyo ethiopia ay askar ay u diraan sidii lagu xasilooneyn lahay soomaaliya marka waxa si degdega ay u goosan karaan ma jirto haddii marka binmatal ciidamada waddanka kenya ay ka soo baxaan koonfurta waddanka soomaaliya waqtigan waxaan ogsoonahay marka ururka al-shabaab waddanka gudihiisa ay weerar ku qaadaan saameyn intee leega marka dhibaatadaas kuwa yeelan kara dhinaca nabadgelyada sida al-shabaab ay sheegaysa hadday jirto khayaano kale meesha ay ku wadanin maxaan u malayda hadday askarta ay ka soo baxdo ayagana waa un kolba way ka firsanayeen in ayan ammaanka kenya ayaan faragelinin mar kale ururka al-shabaab wuxuuba marka ka howlgalayaa waddanka gudihiisa ciidamada kenyana markaa waxay ku sugan yihiin koonfurta waddanka soomaaliya dadkiina markaa waxay ku eedeynayaan ciidamada kenya inay waxba ka qabanaynin dhibaatadan markaa al-shabaab ay u geysanayaan shacibka arrimahaas markaa maad ku soo qaadeen intaad shirkaa ku jirteen ood markaa la hadlaysan wasiiradda difaaca maxaa shaki ku jirin dhibka al-shabaab ay ku hayso waddanka kenya oo ideelkiisba waa dhib markaa la dareemihaayo oona u fiicneen dhaqaalaha waddanka aana u fiicneen ammaanka waddanka dowladdana sidii waajibkeed uu yahay had iyo goorba waxay ku dadaalaysaa si alla sida ay uga hortegi lahayd arrimaha seto ammaandarada ay al-shabaab keena hayso gobolka waqooyi bari waxaad u malaysaa inuu ku noqon haaya waayihii markaa yacni dadka la iska gumaadi jiray bandow markaa yacni mar kasta lagu soo rogi jiray dowladdiina markaa ciidamadeeda beddelkii markaa ay wax ka qaban lahaayeen dadkan maaragtay weerarka soo qaada dadkii shicibka ay ku mashquulsan yihin waad aragtay sawiro adeega bulshada lagu soo saaray oo niman bilise oo qaraacayaan markaa dhallinyaro shicib oo intay dhulka saxiiyeen dadka askarta oo shicibka dhibaatada u geysanayna maxaa laga qabanaya dhibaatada arrintaasetu waa la soo qaaday si culus aan looga gadooday ma suurtoobi karto waddan xorriyada oo dimoqrasi ah in ay boliis ul intay qaadato dad sidii lo la horaayo ay u qaraacdo tu la aqbali karona ma aha sidii la ballanqaadana in ninkii sidaa uu sameeyey tallaabo culus laga qaadayo askarta boliista oo dhanna lagu gubaabinayo inay mar dambe wax caynkaasi ayaan ku dhaq xaji in badan baa markaa la yeeray tallaabo baa la qaadaya sababtaa misleedaa tallaabo muuqata oo dadweynaha ay arki doonaan ay la qaadaya tallaabada ayada waa laazim in la qaado haddii la qaadi waayona waa la daba joogsanayaa dadka siyaasida way daba joogsanayeen maxaa wacan ma aha arrin ku saabsan siyaasi ama dadka ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ma aha waddanka kenya oo dhan ayaa ka gadooday arrinta ayada fool xun oona loo gagsan karin kaasi wuxuu ahaa senator yuusuf xaaji oo u warramayay wariyaha b b cda bashkas jug soo dhac